السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودو أخوان. أخوان وادوهاي. أي. أني أي ويني يا جيم كوري. أزيد. أصحاب وإقدر تمحاو حنكوري. حال كرتو على. شدي على جرسية. شدي بالكيت يا كرت أنا سمع عن كوري هاي. سمي عضو حب كنح ويا بيني جبت عن. جبي سيد أخوان. وإن سلام أصحاب تينا. ما المها وإن كر الجلينا وام مشكور سنين. وان اسك حنون سنين هذا وسوع عثمان الحمد لله هي محلي اصحابتنا اصحابته والسلام امروا البدوني ذا كجوبتين سودا ولا اوكسجين تسكاير مليون هي سبرايسك سو بدي شيء انتم هنا ايه روح بدنا سو سودا كدهنا نتا ايدو معنا قراحين سارحتين ايدو هو سي سو سوتا ايه هي سوالي وكل الى ما ولا ما قال كر منا الى ماش كجتا انا قال كر اخوان هاي محلي اصحابته heeso ee ruwaayado wax badan ku dhaamilyo iyo monosa of uses waa uu ekaanisin balan waay waa uu ekaan duntiina ku dhaamin ha asxaaba markuu idin kara galinnaana mashquul ka maqoomay waxa uu arnaal ginnina kasto griira jiro ha waa idinka bi griirona waa bannaxnu xoolaa qalada galle ma haa asxaaba iskuraal ahaada hadda idin gafne anaka waa iska mashquulne adweyn ma san youtube kama xurba shaqo dadkan shaqo ka araba ina wax kasto soo duuti baa ma anukan waa iska mashquul sanahay akhwana iska mashquul laakiin hadda iyo kadib waa soo laabanay masama aan adweyn saacad soo qabsada asxaabey maalin kasta saacadaas la idin kugu soo tooraya marka muhiim muqdisho idin ku taqaan ani milyoon maan kan waa qana alayk magacaas iyada iyo baxsa taqfaayid aan u wici karaya milyoon maan ka dhaha adka badii welcome back waa waan soo laabane waa labada maskeeno idin dhahay scroll ahaada asxaabey hay ma asxaabta leedahay oo ban qaaday wax badan aan kulamno meeshii soo gasho bud ee wax badan aan soo galay ahe marka inshaallah waan nigu sugeysiin waxyaabo badan oo idinka idin xiiso gelin doona haduu aanay surprise case in aad u sheegto nabi ilaa ka hay waxa surprise uu digis surprise uu digirum laakiin oo hormar ismahan oo yuuna wax duu soo reaction bixiyay la ilaah suuxay ee isu hinni ne walaalay maani adiga ayda waxa arkiisii hees qaadisa qorax ila fanaanad weena meesh ku jirtaa tawbara ku socdaa mufaad socdaye kaba marka aad samulin buqdisho مليمانكا وحاج عشي اللي واي أصحابي هيسكال إلاغا يسوى دا أفشيال لغيان كود هاي هكا مخنانا كود هاي اسكتيرو بحي فول بلايو قبدا ندرتي ذا يا سبسكراب كوسارة سول كدع كسية شيرنا كود هاي مسكين تبنو حفيس إيدنا على سو بوغضو دع دع هالوسيو sida ii he meeshan biisana gabdo ya musii hadal ka dhigay 5 daqiiqo aan ka dhigayna ahmaan 5 daqiiqo aad tahay laga dhigay aad saas miya biris quest experience la waxaad abta haba bismillaah wa diro saaman ka mud ku adiya walaale waxa soo arroo biris ka waan ha u duban abta war ka dhabase ee waa u dhabase kowra walaale maxaan tooy maxa qorisa damaanow duhur nima waxni la soo duubo dhaqa asxaabti la qadiima asxaabti qad baahi u xitare walaale qad marsiin ci badan ku anaga la damaanow oo jeediine inta la dhamaan abta ha ku dhacay maan suftid geeska soo maqayay geeska soo gudayno macal bisbaaskiis macal aan salaato aleek walaale yaalo baagur bisiine siire badalkeen waan u dhameysan weeyaa sodo dayne macayesi macayesi nida ku warka nasiye waxaan filayna sida anaku caafimaad qabnayna idinka caafimaad qabtay aad weyn ha aqoon dadka madadii aan ka dayn geedkan may mahdi di dekti di dekti buda ma qabayaana istaagi waqti nusiyar diya ahay askaab marka anka samayad musaar gabarta dirka ayda u dhalatay marka maxaa dhigay dhalasho walo dhasha wadani walo dhasha dhimin walo dhasha wadani nasawale iska dhigi karaa like kasaka erayadi aan ka seeni maane waa waa ku dhufalayno eh esti maala erayadi maala hanka aweyn ka weeyin bo waa waxa ayaan miyay
marka asxaabay shan tan daqiiqo waxaan kugu soo duubnay ina idin raali gelino ina idinka surprise idin kugu maqanahay asxaabta milyan muqdisho iyo mana xafiis waa isku mid macda lay socotaan ku dhaa from muqdisho isli waa ogtiino marka asxaabay waa asxaabay waa idin jecelnahay maanta kabacdan ku dhaa badan aan qaadnay nus daqiiqo baa la ka dhige walaa idin soo duubaan kunaana dhac dhusha la tusina hay soo gabagabihi marka guntiga gabagabanida taagan nahay fanaanada mana xafiis nagaa marka wax badan aa arkaysiina kula milyuun iyo muno isku ekaadeena waa arkaysiina dulahay marka sidaa iyo milyuun iyo muno idin leh isma dhaafno sidaa iyo nabadgelyo.